kusoo dhawaada warka galabnimo calaamada media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furud oo wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo isniin ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xuk xasaasi ah mucaaradka oo weli shaki badan ka qaba Khayre iyo sababta ka dambeysay isla markaasina Khayre ayaa waxaa loo maleynayaa inuu weli xiriir hoose la leeyahay Fahad Yasiin xildhibaano iyo senator ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya sidoo kalena qayb weyn ka ah xisbiyada UPD iyo himilo qaran oo ay kala hoggaamiyaan Xasan Sheikh Maxamuud iyo Sheikh Shariif Sheikh Axmed ayaa weli muujinaya walaac xoog leh oo ay ka qabaan Musharax Xasan Cali Khayre isla markaasina uu yahay nin khiyaano badan warar loo kulsoon yahay oo aan helayno ayaa sheegaya in weli xubnaha xisbiyada dalbanayaan in Khayre oo hadda Musharax madaxweyne ahay caddeeyo mowqifkiisa ku aadan saaxiibadiisii hore ee filla Soomaaliya waxaana macquul ah inuu heshiis hoose la leeyahay xubnahan ayaa sheegay in Khayre uu weli saaxiib la yahay filla Soomaaliya gaar ahaan agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Fahad Yasiin iyo madaxweyne Farmaajo isla markaasina uu yahay dhagax lagu soo dhex tuuray mucaaradka waa sida ay qabaan xubnaha ka tirsan xisbiyada mucaaradka xildhibaanada qaarkood ayaa dalbaday in uusan ka mid noqon midowga musharaxiinta ilaa uu caddeeyo mowqifkiisa halka qaarkoodna ay dalbadeen in aad looga fiirsado tuhunka ayaa sii xoogaystay kadib markii Khayre khudbaddii uu jeediyey jimcihii markii uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho uu ka fogaado inuu si toos ah u dhaliilo madaxweyne Farmaajo ama Fahad Yasiin labaduba ma soo qaadin laakiin kaliya dowladda ayuu soo qaaday taas ayaa shaki weyn dhalisay waxaa sidoo kale jirta in Khayre ay diiwaanka ugu jirto inuu 2016-kii isaga oo ka mid ahaa xubnaha sarsare ee ololaha Xasan Sheikh Maxamuud uu haddana si hoose ula shaqeeyey ololaha madaxweyne Farmaajo isla markaasina dhabarka uu ka toogtay Xasan Sheikh Maxamuud taana lama iloobin weli Xasan Cali Khayre ayaa wajahaya cadaadis badan oo dhanka mucaaradka ahi inkastoo uu ka qayb galay shirka musharaxiinta kadib markii uu ka gudbay shuruudii lagu xiray oo ahayd inuu raali geliyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hase ahaatee difaac weyn ayay kaga jiraan musharaxiinta mucaaradka ahi oo saddexdii sano lasoo dhaafay soo halgamayay isla markaasna ninkan sida dhagaxa camal loogu soo dhex tuuray difaac ayay ka xiranayaan dhinaca kale Cabdi Xaashim Maare iyo Ibraahim Idle oo ku biiray shirka musharaxiinta mucaaradka gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashim Cabdullaahi gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibraahim Idle Suleiman iyo wasiirkii hore warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maare oo xildhibaan ayaa ku biiray shirka musharaxiinta oo galay maalintiisii saddexaad shirka oo lagu waday in uu maanta gelinka dambe soo gabagabooba ayaa dib loo dhigay waxaana lasoo xiri doonaa maalinta berri ah oo laga soo saari doono war murtiyeed Cabdi Xaashim Ibraahim Idle iyo Maare ayaa shirka siin doona warbixin ku aadan khilaafka ka taagan doorashada gaar ahaan guddiyada doorashooyinka dalka wararka ayaa sheegaya in si gaar ahi ay mas-uuliyiinta ugu hadli doonaan muranka ka taagan guddiyada doorashada ee gobollada waqooyi ku matalaya doorashada hoggaamiyaasha mucaaradka ayaa horay wada tashiyo gaar ahi ula yeeshay ururada bulshada rayidka ahi culimada si ay doorasho u noqoto wada ogol xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan marayso meel xasaasi ah waxaana meel aad u fog kala jooga hoggaamiyaasha mucaaradka iyo madaxda dowladda dhexe dhinaca kale khasaare ka dhashay roobab ka da'ay magaalada Boosaaso 24-kii saacii lasoo dhaafay ayaa waxaa roob xooggan uu ka da'ayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaana roobkaasi ka dhashay saameyn xooggan roobka ayaa waxa uu sababay in wadooyin faran badan oo ku yaala Boosaaso ay burburaan sidoo kalena waxaa dhacay qaar ka mid ah baalayaasha korontada taas oo sababtay in muddo ku dhow 24 saac ay korontada ka maqan tahay magaalada Boosaaso qaar ka mid ah shacabka magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sheegeen in roobka sidoo kale uu saameeyay ganacsatada isla markaasina uu xirmay suuqa weyn ee magaalada Boosaaso sidoo kale wadooyinka qaar ay biyo xireen sawir laga soo qaaday wadooyinka magaalada Boosaaso ayaa waxa ay muujinayaan wadooyinka oo burburan baalayaasha korontada oo dhulka yaala iyo badi goobaha ganacsiga oo xiran deegaano kale oo ku yaala bariga magaalada Boosaaso ayaa sidoo kale roobka uu ka da'ayay waxaana ka mid ah degmada Xaafuun oo ay ku geeriyoodeen 6 kaluumaysato u dhashay dalka Yemen isla markaasina dabayshaasi xooggan halkaasay ku dishay xog xasaasi ah qorqor oo halis ugu jira inuu kala doorto madaxweyne Farmaajo Fahad Yasiin iyo musharaxiinta culculus ee mucaaradka isla markaasina beeshiisa kasoo jeeda madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaari qorqor ayaa dhexda ugu jira xaalad adag oo kasoo wajahday musharaxnimada musharaxiinta madaxweynaha ee kasoo jeeda galmudug kadib muran ka dhashay guddiyada doorashada ee ay magacowday dowladda federaalka Soomaaliya qorqor oo xilka galmudug ku yimid taageero uu ka helay madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa kulan muddo dheer qaatay la yeeshay musharaxiinta kale ah Xasan Sheikh Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Xasan Cali Khayre Daahir Maxamuud Geele iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo laga dalbaday inuu bedelo guddiga doorashada ee galmudug kaas oo ay ku jiraan xubno
تيرسانيسا اسلام ماركاسن فهد ياسين او كسو خولاي گلمودق حسا اهاتي قورقور ايا وها ليري انغا ايا نوينيسا اما فرماجي فهد ياسين دخدا ايو كغه جرو حالد ادق شركه او خيل دنب لا اسكو غاراي ايا عدالسكا كو كورداي احمد قورقور وحانا ورر كو شيغيان ان هدي او ديدو دلب كمشرحين تكسو جيده گلمودق انو وجهي دونو حالد سياسادت او كيني كرتا ان موشن خيلكا لوغو تورو وحانا hore ugu kacsana inta badan golaha wasiirada galmudug xogta ay heshay calan sida meediya ayaa sheegaysa inuu qorqor wado qorsho uu doonayo inuu isku furto kaas oo ah inuu dhexdhexaadiyo madaxweyne farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka si uu uga badbaado inuu kala doorto farmaajo iyo musharaxiinta beeshiisa ee dagaalka siyaasadeed ka dhaxeeyo taasoo aan la ogeyn inuu ku guuleysan karo waxaa culayska ku sii kordhiya madaxweynaha galmudug in xasan qeyre oo qaybta ugu weyn ku lahaa doorashadiisa uu hadda ka mid yahay musharaxiinta mucaaradka ee culayska ku saaray inuu ka hor tago madaxweyne farmaajo isla markaasina guddiyadii galmudug laga soo magacaabay ee doorashooyinka dib loo laabto uma fududo qorqor inuu mucaaradka ku biiro kuna gacan seero farmaaji fahad yaasiin kumana dhiiran karo inuu ku gacan seero siyaasiinta miisaanka leh ee galmudug laakiin wuxuu dhexda ugu jiraa xaaladii ugu adkeed ee waayihiisa madaxtinimada galmudug isla markaasina hurda la'aan ayaa ku dhacday dhinaca kale ra-iisul wasaare roble oo shaaciyay saddex ujeedo oo laga leeyahay safarkiisa baydhabo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya maxamed xuseen roble iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada baydhabo halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen oo ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulkiisa iyo qaybaha kala duwan ee bulshada sida lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha safarka roble ayaa ku qotomay saddex ujeedo oo kale ah kow wada shaqaynta hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed laba dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka saddex iyo hirgelinta mashaariicda horumarineed ee dowladda u qorshaysan deegaanada koonfur galbeed ra-iisul wasaare roble oo ka hadlay munaasabad soo dhoweyntiisa ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in baydhabo noqoto magaaladii u horreysay ee uu safro tan iyo markii loo doortay xilka isagoona uga mahad celiya shacabka iyo dowlad goboleedka koonfur galbeed sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa roble ayaa xusay in socdaalkiisa uu ku tagay xarunta gobolka koonfur galbeed uu qayb ka yahay dardargelinta mashaariicda horumarineed iyo barnaamijka xukuumadda ee boqolka maalmood baydhabo waa magaaladii ugu horreysay ee aan howlo shaqo u imaado tan iyo markii aan xafiiska imid safarkan waa mid shaqo oo qayb ka ahay barnaamijka xukuumadda ee boqolka maalmood waxaana furi doonaa mashaariic la hirgeliyey kuwa cusubna waan dhagax dhigi doonaa shacabka koonfur galbeedna waan uga mahad celinayaa soo dhoweyntii ay ii fidiyeen ayuu yidhi madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen ayaa isaguna dhinaciisa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa oo hogaaminaya booqashada ay ku yimaadeen magaalada baydhabo isagoona hoosta ka xariiqay inay yeelan doonaan wadatashiyo waxtar u leh dalka iyo dadka soomaaliyeed ra-iisul wasaare roble ayaa kulamo kala duwan oo wadatashi ahay la qaadan doona mas-uuliyiinta u sarreysa maamulka koonfur galbeed odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ahi si uu uga dhagaysto warbixino ku saabsan nolosha deegaanada caqabadaha jira iyo talooyinkooda ku aadan horumarinta dalka sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare roble